madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo ka qayb galay wejigii labaad ee biyobalaaninta magaalada hargeysa oo gacan ka siinayso dowladda jarmalka ayaa uga mahadnaqay munaasibaddaasi, sidoo kalena ugu bushaareeyay guud ahaan shacabka somaliland inay heli doonaan biyo wanaagsan islamarkaana kafayn doona bulshada ku dhaqan magaalada hargeysa. waxaana uu sidaasi ka sheegay munaasibaddani mar uu ka soo qayb galay hotel masoor ee magaalada hargeysa. waa sharaf weyn yahay in la soo qayb galo wejigii labaad ee biyobalaarinta caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa oo runtii inaga caawisay dowladda jarmalka oo aad iyo aad u mahadnaqayno, iyadoo u mahadnaqayno dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaatay, haddii wejiga hore tahay iyo haddii wejiga maanta ay u fadhineen qiimeyntiisa sharakadiisi ku soo tarkamay oo u kala saaro. waxaad moodayeen muddadaa toddoba sano hore dhabtii xilal soo hayay waxa socday mashruuca fiiskiisii koowaad oo runtii waqti raaxa qaato, laakiinse waxaan rajaynayaa in barnaamijku noqon doono magaalo si degdeg uga dhali doono culays badan xukuumaddii kulli ay saartay sidii Hargeysa oo ballaaratay oo tobanjeer laabatay ay biyo u helayeen magaalo sifalaanteed. kaas fiiskii horumaadka ku dhow yahay gabadhabo lacag na lagama hadlin. haddii bilowgii waxay noo dhigay safka midowdo oo lacagta ugu badan bixiyey, laakiinse waxaa la dhigaa dhaqaale la helay. waxaan ku leexleeyay sidii biyaha isku soo gaalay Hargeysa, hadday tahay wareed banka, hadday tahay sanduuqa Soomaaliya difaraha fanka, waxaa la dhigay lacag la helayba waxaan isku geynay sidii loo soo gaarsiinta Hargeysa biyo nasiib wanaag biyahaas maka Hargeysa maadaama haddaan la helin distribution gudaha la helin ama balaarinta gudaha, waxay noqon lahayd in waxaan maqeen dadka si fiican biyo gaareen. waxaa sida si wanaag leh lahayd in jarmal ka helno dhaqaalihii lagu balaarin lahaa tiina waa tabaan taro fadhino. waxaa leedahay marka waa ballanqaadka dowladda qabiyada labaa ballanqaaday inay hawsha degdeg u dhamaystiri doonto ishe ilaahay wax ka bixinaya sababta daryeelka si wax badan ay nabad dhammaan doonaan. marka maanta waxaan u fadhinaa maalinta oo midnay taasi wasiirayaa dad badan ka bilbeyda qaranka in la muujiyo nidaamka labadeeta nidaam daahfurnaan oo shirkaduhu sida yihiin tartankaasi haddii ajaanib yihiin inay yihiin shirkada waqaaba way u sida yihiin mar walba waxaan ku faadaaaaa inuu naaqaasinaa daahfuro dhoqdo cidii nasiibku siiyana laga rahado mustaqbalka shaqa wanaagsan oo tayale inay qabtaan. in kale waxaan wareejinta wakaalada hawsha kor shaqule waxaan dhegeysan doonaa waxay shirkadu soo qoreen iyo qiimeyn. Cumar Shafi, Telefishinka Caalamiga, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.